siyaasadii baa ah siyaasadana la garanayn dhinac la dhinac ay u socoto ilaahay baa runta jecel maxaa ahayd waxaanad arkaysaa dad fara badan oo u soo tabcay tabcay oo haddana cidla lagaga tegey waxaad arkaysaa dad maxaa ahayd soo shaqeeyey oo maxaa ahayd hadhowto haddana maxaa ahayd la caayayo loodhanayo waa caynkar waa sidan markaa runtii waxaan arkay weli ilaa alaanka maynu bislaan xisbiyadii marka la sheegayo weli siyaasadii maynu u bislaan bislaayd farabadan bay naga maqan wallaahi runtii maxaa ahayd doorasho haddii la doonayo oo run ahaan loo doonayo oo daacad laga yahay oo dhici karaysa marxalada ay ka xun tahay sidan baynu doorashooyin galnay marxalada farabadan oo maxaa ahayd aanay somalilan adeyga ammaanta ay gaadhay aanay gaadhin baynu doorashooyin qabanaynay marka doorashadu way qabsoomi karaysaa waxaa loo baahan yahay inay cid waliba daacad ka noqoto laakiin markay fari ku godan tahay waxna ma hagaagayo heshiiska maanta ay maxaahay xisbiyadu iyo mucaaradku ay ku heshiiyeen ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mid waara uu noqdo aanu noqon mid kaleo haddana maxaa ahay dhexda ka dalooshama wadankuna runtii wuu u